waxyaabo badan oo aan jirin ayaa baryaha ba saxaafadda ku jiray xitaa facebookada dhiga xor baa u tihiin waxaa idinka bini haddaad doontaan xitaa idinka facebookada waa dhigi kartaan talo soo urursada berri noola imaada dadku siday t v uga hadlaan arrimaha ay t v kaga doodayaan ugama go'ona inay madaxa lagaga doodayo ay yimaadaan xeer caasimad ku tahay inay muu jirin waxaanan runtii uga mahadnaqaya guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan waxaanan qabaa xeerarkii dalkan loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen xeerka caasimadda ee aanu in muddaaba ku hawlanay sida ka buuqata ajandaha waxaanu idinku yeednay inaad nagala qayb gashaan waa aqoontiinna iyo khibradiinna iyo waayo aragnimadiinaba xeerka ah aa ku biiraysaan kulankeennu insha allahu sida qorshahaygu yahay wuxuu inoo socon doonaa laba maalmood maanta muhiimadda koowaad waa in xeerkii la ydin qaybiyo soo ahrisatan caawa iyo maantaba berrina aa noola timaadaan dood iyo talo iyo naqdin iyo xitaa cambaarin ku dhayda diyaar baan unahay waxyaabo badan oo aan xeerka ku qornay waxyaabo badan oo anagu aanaan ogeyn waxyaabo badan oo aan jirin ayaa baryahaba saxaafadda ku jiray awooddii dowladda dhexe iyo awooddii wasaaradda arrimaha gudahana la siiyey gobollo cusub bay samaynayaan degmooyin bay samaynayaan xuduud bay rarayaan xuduud bay soo dhaweynayaan halkanay wax marinayaan waxaasoo dhan idaacaddu maanu ka maqlayn iyo tifiyada cid naloo soo xidhiidhay oo annagana tiri maxaa haysaani ma jirto dadkeennu waxay jecel yihiin qofku intuu wax sawirtay waxaa go-aan ku gaadho isagoo aan cidba wax weydiinin annaguna maadaama aanu marka horeba ku talagalnay inaanu dadku hor nimaadno oo aanu dadka talo weydiinno waxaanu ihi dadka xamaasadiisa horta ha iska wadaan maantaanu haddaba diyaar u nahay dood rasmi ah oo waxa aanu wadno ku saabsan ma rabno inaan noo mahad naqdaan oo aana tidhaahdaan shaqo wanaagsan baa qabateen iyo halkanaa sidan tidhaahdeen maanta waxaanu rabnaa ilaa caawa xitaa facebookada dhiga xor baa u tihiin waxaanu idinka bini haddaad doontaan xitaa idinka facebookada waa dhigi kartaan talo soo urursada berri noola imaada wixii aa isleedihiin way qaldan yihiin xeerka aynu wadnaha laga saaro iyo wixii ay isleedihiin way ka dhiman yihiin ha lagu daro iyo wixii ay isleedihiin way kooban yihiin ha la faafaayo muhiimaddeenu laakiin waxa weeye soddon sannadood baynu dowlad ahayn soddon sannadood baynu caasimad ahayn caasimaddeenana xeer male si walba markaan u eegay caasimada aan xeer lahayn waxay la xanuun tahay waddankeenna aan ictiraaf lahayn waxay isugu keen darsamay inaan waddankeennana ictiraaf haysanin caasimaddeenana aana xeer lahayn dhibaatooyinka ay caasimadeenna u keentay xeerla-aantuna dee waxaa igaga haboon oo idin sii faahfaahin doona mayorka magaalada caasimadda laakiin inta yar aniga iga muuqata caasimadaha dunyada ee dunida saddexaad marka laga hadlayo deeq dabadeed baaba lagu dhisaa tusaale ahaan waddanka baakistan oo kale caasimadiiodii hore maaha caasimadda imika waddanka sacuudi arabiya u dhisay gebigeediba masar imika imaaraadka carabta iyo wadamada khaliijku caasimad labaad oo aan daayiro ahayn ayay u dhisayaan wixii ka soo hadhanay dowladda dhexe ayaa dunida saddexaad caasimadda xooggeeda dhista dowladdeennii dhexe kaalinteedii iyo kaalintii beesha caalamkaba inagu waxaynu kaga baxsanay dakhliga yaree dowladda oo si hargeysa soo gala ayaynu ka doonnay inuu caasimadda noo dhiso xuquuqdii iyo xushmaddii iyo ixtiraamkii caasimadnimo dhammina wuu inaga maqnaa maalin dhaweyd waxaan maqlayay maayarka oo xaflad hadel uu ka jeedinay yidhi soddon sannadood haddii hargeysa xoolaheeda loo ururin lahaa wax badan ayay tari lahayd soddonkaas sannadood sidaan hargeysa xoolo loogu ururinin ayaan xeerna loogu ururinin oo aana xeerba aanay u lahayn xeerkii anagu aqoontaydii iyo talkii iyo halkaasaanu soo gaadhsinay
intii niba ka dhiman waxaan hadalku soo gabagabeynayaa dadkii ugu badnaayay TV-yada ka hadlayay waxay ahaayeen dadkii aan maanta casumay ee aanu kaadhka u bixinay laakiin rag badan oo TV-yada hadalkooda ka arkayay oo qaarkood sansan jeer hadleen saaka ma fadhiyaan waxaan ku aadi ka codsanayaa qof walba qofka ragga ka mid aad garanayso xeerkaana uga birinaha inuu imaado waana mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waxaanu mahadnaqayaa mudanayaasha xildhibaanada qaranka mudanayaasha golaha deegaanka gareeqaanada mudanta kale ee kulankan muhiimka ah ee wadatashiga ka soo qayb gashay waxaa la qabaa gudoomiyaha gudigaarimaha gudaha ee baarlamaanka dadku siday TV-ga uga hadlaan arrimaha ay TV-ga kaga doodayaan ugama go'na inay madaxa lagaga doodayo ay yimaadaan laakiin nin doodiisa TV-ga geystay dhexaalkan waxba u tari maayo ta wax taraysaa waxa weeye wadatashiga laga soo qayb galo laga doodo la rugrugo meelo badan laga istaago wixii laga darayo wixii laga dhimayo laga dhimo wixii lagu darayana lagu daro waxaan se qabaa in laysla qabo fikriyan iyo caqli ahaanba in caasimadu in xeer yeelata ay tahay mast khasab weliba wuu daahay oo 30 sannadood ee hargeysa lahaa waa caasimad xeer caasimad ku tahayna muu jirin waxaanan runtii uga mahadnaqayaa guddiga arrimaha gudaha iyo guddoomiyahoodaba inay juhdi badan geliyeen xeerkan waxaanan qabaa xeerarkii dalka loo sameeyey xeerkaa xeer looga wada tashi badan yahay inaanu jirin inta kulan ee imanka soo dhacay ee laysugu keenay aqoonyahan iyo mudan iyo cid kastoo ay khusayso ma tirin karaysaan hadday tahay golayaal deegaan hore hadday tahay maayaradii dalka soo maray hadday tahay dad aqoon lagu tuhmayo cid walba talada waa la siiyey samayntiisana daahfurnaan badan oo guddiga arrimaha gudaha baarlamaanka ugu mahadnaqayo ayaa runtii ku jirta miyaa aragteen de idinkaan idin weydiiyey xeer inta uu xeerkaasi wareegay ee maalinba meel loo fadhiistay ee ka dhima ku dara la yidhi anu ma aragtay intaan somaliland joogo maan arag laakiin xeerkani golaha deegaanka tiraba muddaanu anugu yara haysanay oo waxay ay ku darayeen way ku dareen welina dood bay qabaan aqooyahan baanu isugu yeernay waxay ka dhimayeen waxay ku darayeen waxay talo lahayd waa la ururiyey wixii talo oo dhan halkan bay ku jiraan kulankan saakana dee garyaqaano badan badan oo sharciga bartay waxaa lagu fadhiyaa marka laysku celceliyo waxaan isleeyahay berri dood wanaagsan oo macno weyn leh ayaa dhici doonta midna waa biyo kama dhibcaano caasimadu inay xeer yeelato oo xeer ay caasimad ku tahay uu jiro sida adduunyada kaleba waa arrin khasaba weeye hargeysa imaka waxaa la leeyahy waa caasimad waxaa la doonayaa inay noqoto caasimad qurux badan oo marti gelin karta diblomaasiyiinta martida inoo imanaysaa waddankana madaxweyneyaal baa iman doona haddii ilaahay subxaana wa tacaala nabaddana u sii adkeeyo dhaqaalihiisu iska kobco saaxiibo badan baa inoo iman doona markaa dad badan baa oo ajaaniba oo diblomaasiya doonaa ku noolaadaan dee magaalaha ku haboon nolosha dadka inoo imanaya martida in la sameeyo weye siday ku samaysa masaano ma aha in la yidhaha hargeysa waxay la samantay magaalooyinka sumid somaliland waa in laysla qiraa magaaladani waxay noqotay xudun maanta inay caasimo tahay dhibaato waxay ku keentay somaliland oo dhan hargeysa joogta markaa somaliland oo dhan baa magaaladii wada yeelatay magaalada ummadda wada leedana way tahay xeerkan indhaha soomaalidu ay wax ku eegaan ee gobolaysiga iyo qabyaaladana waa inuu ka madhnaadaa waayo waxaynu u doodaynaa dadka reer somaliland ee go'aansaday inay caasimada ku noolaadaan waxay marti gelinaysaa dhammaan xildhibaanadii qaranka waxay marti gelinaysaa mas-uuliyiintii kale qaranka qof kastoo la magacaabo dowladda dhexeshaa ka qabanaya arkisu soo degee marka laga yimaado martida kale dibadda inooga imanaysa populationka uu koraya magaalada ugu koritaanka badan bay noqonaysaa dee wax arrin dowlad hoose oo quraatay ay markaa ay maaratay bylows ay keligood sameeyeen ay ku maamuli karayaan maaha markaa xeer
فضل أيه أو كفضل أيه هرجيسه وحلوله معاملة دقمه وحنا لقى لقاه الله سديو دقمه مرقاه على دقمه إنك أيه دعوة لنا هذا مرقى يد يو دقمه ده يكون لين بقوله يكون وقف مرقى إسكو إسكو سبع لقاه الله يه ما وين لقى هذا الله مجازني إن التهي ومدي الشمال الآن أنت هذي بطنيد ماله يسوق تمي أو هذا نقولي بعاصمة ذا أو هذا نقفر من سيت أما هلكي حكومة ده يكون شقين سيا أو هذا نهلكي ومدي نوقي من سيا طبعاً سلا يا هاي حير كان أنتي نهلكم فريدا وده كان الدين كاله أغوني هم بوتيهين حلا الله وحيسان أنا حن قبائل تشودي بدن قرينو أو كلن كمان تي وده تشي وكده ونادو وشوي ده رأي مجادل وقف قبطه ونضوح حن هو ومدن مسير كذي عاصمة ديدي إنه اللي بتشوه دي كذي يوم قدر كستا أرتيكل كستا وهلق على كقرن يوسف في عن وآخر يوم كتلة ديبتو سدوا سلي أقونهان سدن كفي عم بقرن كرلعين وطلقوا درسوا عاونا إنه وقت بدن قلنا إنه والله آخرنا دمانتين تبتين بريد دود سواء نمانه ونعكسن أو حير كان أندم علني لكن سيقر حنا يسوي حكورين إن شاء الله تذكرنا ماشي للتجنا إلى قدر قاقو بركثان دقار ويكوير عدك تعيش إسبدل خدمة إسكال جبي أهم مركا حنشان الله إن حركة وقت بدن يجود بدن إلى قريو لسوا آخريو دورنا لقى قلو قد جرى وحنا دي أدوه ما هنلاقى يدل كجلن برلمان كتبوا لي السمال لأنه حكف ليا حركة إني دق دق وقت وضان إلى إذن كي تبتنا الله سحيو تبتنا هالجيسان وقت ما قال حير لي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.